بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وديال ملك ستوتشوكتان واحد كسور دواتان ورك عرب سي نيوز قد بدا ورك هيك حل قناة كدا وان دونتان وحا كمدا حكومة دا سومالي لانو بيش عالم كالاقر نقصتيس وشيدد دادكي اي كم استفرسي دل كيدا قرح خسارة دي مشاكين اي وكرد عاي مقالة كمبالي عاصمة دالك يوغاندا مدحوينها دالك التركي قنو وحاو كرد واقع تلابك عالي سيسي دالك الرقل بيتك داوديال كواس واقعار كميدا قضبادا ودور كرون لوركين كوا يكوا كلو فافاسان وحد كدا واندون تان وركين نوفتان لكن انتكو ريسي وديار قروبة قدر اذي قبل شداه وفتي سارو كاكوبان وسيرا مسؤولين حكومة الصومالي لان كاترسان ايا مال نمدي شالي مقالة نيروبيا دالكا كينيا كولان كولايش وكي لكا سعودة صاحبة باش عالمك ايا تاغيره رمارك يا دموراديا دا الصومالي لان وفتي كانو هو قاميني وسير كارمها ديبادا يسكا عاشيق عالمي غا دكتور عيسى كايد واي وهرين ايام وسير كماليا دا دكتور سعد علي شريح يرجع جار كي مدح وين هوقا بسوم وده هذا لذا الصومالي الدكتور أدنى آدم أو أربعة تطبات كي دويد السعودية كنت جاي مجال ده نيروبي أي كولان كولي يا شمال النمذ الشرعي وكيلك السعودية بيش عالم كا أوكلاه دنمارك ميدا ويورب فيلان تشيرمان نيدرلان سويدن بقرطوية ده إنجليز كي أمريكان كا مذا حيسكاش عالم بيجاه يهرمارين تيا سفارة ده الصومالي اللي أنا كولا ده هاي نيروبي إسماعيل شروع يا ورمستيا وكسو صاري كفاف يا رمها أي كودا هذلين وفتيك الصومالي لان يبي عالم كو حانو الشيغي ان كولان كو قيب كي هاي برنامج كصندوق هرمارين تا سومالي لان كاس او وفتي قوار بيحين كسينيين بياش عالم كا كي دي سعود كهرمار كي يسبدل لداي حكومة دا سومالي لان كو تلابسطي وفتي قو وحاكالي او اي او عديين سيداي وقو عان تاي سومالي لان اني سيحو جيسو هنانك الدمقراضية دا ايا قبشادة دور شوين حوري يحلالة سيداس ايو شيغي اسماعيل شروع لنا عكالة بياش عالم كا ياسود ويسي بلانقات كا سومالي لان اي قبسو مدة دور شادة يسيدا اي مدحوين موسبي iyey xisbiyada mucaaradka uga go'antaan doorashada madaxtooyada la qabto sanadka 2022 waxa kale oo beesha caalamku soo dhaweeyay sida ay xukuumadda uga go'antahay ballanqaadka ah in la hubiyo in qorshaha horumarinta qaranka ee soo socda uu yeelan doono qorshe kooban oo mudnaan iyo qiimo ugu fadhiya dalka warmurtiyeed ay beesha caalamku magaalada Nairobi ka soo saareen Soomaalinimadii shalay ayaa sidoo kale laga hadlay muwaadiniin u dhashay Soomaaliya oo xukuumadda Soomaaliland dhawaan ka mustaafirisay magaalada Lascaanood oo muddo 30 sano ka badan qaarkood qaxootinimo ugu noolaayeen talaabadan ay beesha caalamku ku tilmaantay barakicin khasab ah oo sharci darro ah sida lagu sheegay warmurtiyeedkii ay soo saareen inkastoo saaxiibada beesha caalamku ay amaanayaan dimuqraadiyadda wanaagsan iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliland ku talaabsatay sanadihii u dambeeyay barakicinta khasabka ah waxay leedahay dib u dhac khatar ah waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay joojiso barakaca khasabka ah iyo xadgudubyada sharci darrada ah ee la arkay todobaadyadii la soo dhaafay sidaas ayaa lagu yiri warmurtiyeedka beesha caalamka oo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in la ilaaliyo ganacsiyada iyo hantida ay lahaayeen dadka la mustaafiriyay waxa kale oo warmurtiyeedka beesha caalamka lagu sheegay in waftiga Soomaaliland u sheegeen saaxiibada caalamka sida ay Soomaaliland uga go'antahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee bini aadamka ku dhaqista sharciga loo siman yahay dhammaan dadka ku nool gudaha Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland ayaa horantii bishan October magaalada Lascaanood ka fulisay hawlgallo dad sharci darro ah
ku jooga dalka kaga mustaafurisay magaalada Laascanood iyadoo xukuumadu fulinta talaabadaasi ku tilmaantay mid lagu xoojinayo amniga magaalada Laascanood iyo rabitaanka shacabiga magaalada ka yimid sida lagu sheegay war saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Soomaaliland ee Nairobi waftiga Soomaaliland waxay saaxiibada beesha caalamka u sheegeen sababaha ku kalifay go'aanka magaalada Laascanood lagaga mustaafuriyay muwaadiniinta u dhashay Soomaaliya waxaanu u sheegaynaa saaxiibada beesha caalamka in go'aanka Soomaaliland lagaga mustaafuriyay dadkaasi uu ka yimid arrimo dhinaca amniga la xidhiidha iyo codsi ka yimid bulshada deegaanka iyo maamulka degmada Laascanood sidaas ayaa lagu yiri war saxaafadeedka xukuumadda Soomaaliland ayaa hore u sheegtay inay jiraan xogo sirdoon iyo talo wadaag dhex maray bulshada iyo maamulka gobolka kuwaas oo ay sheegtay inay caddeyn buuxda u noqdaan in dadka la mustaafuriyay khatar ku ahaayeen ammaanka degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax sabtidii xalay ka dhacay makhaayad aan ah ku taala duuleedka caasimadda Uganda ee Kampala sida uu booliska u sheegay qaraxu wuxuu ka dhacay abaar 9kii fiidnimo ee xilliga bandooga goob wax lagu cuno oo lagu magacaabo Digadi oo ku taala kaniisada Komamboga Booliisku wali ma uu sheegin sababta dhabta ah ee qaraxani. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa qaraxan ka dhacay caasimadda Kampala ku tilmaamay fal argagixiso waxaanu wacad ku maray in la ugaarsan doono kuwa ka mas'uulka ahaa. Ingiriiska ayaa 15kii bishan Oktoobar ka digay in argagixisadu ay weerar ka geysan karto Uganda, laakiin booliiska waxa ay sheegeen in aan loo baahnayn in sare loo qaado heerka halista. Afhayeenka booliiska Uganda Fred Anganga ayaa xaqiijiyay jiritaanka unugyo ka tirsan kooxaha argagixisada oo ku sugan dalka Uganda isagoo intaasi ku daray inay socdaan dadaallo lagu burburinayo bayaan ay soo saartay dawladda UK waxa ay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay aad uga taxadaraan amaankooda gaar ahaan meelaha dadku ku badan yihiin sida hoteelada xarumaha gaadiidka iyo makhaayadaha ugu yaraan 35 kun oo dalxiisayaal ka socda UK ayaa booqday Uganda sanad walba imaatinka dalxiisayaasha sanadlaha ah ee Uganda ayaa sii kordhaya in ka badan 1.5 milyan ka hor cudurka faafa ee coronavirus. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu amray 10 safiir oo ay ku jiraan kuwa Mareykanka iyo Faransiiska in dalka aan looga baahnayn oo ay ka baxaan isagoo adeegsanaya talaabadan ayaa waxa ay daba socotaa bayaan ka soo baxay ergooyinka oo ku baaqaya in si degdeg ah loo sii daayo Osman Kafala oo dhaqdhaqaaq qaarimaha bini'aadnimada muddo 4 sano ka badan ayuu xabsiga ugu jiraa sababo la xiriira mudaharaadyo iyo isku dayf kanbi inkastoo aan la xukumin personal non grata waxa ay ka saari kartaa maqaamka diblomaasiyada waxayna badana keenta ayrinta ama kala noqoshada aqoonsiga ergooyinka qoraalkii todobaadkan ee Master Kavala ayaa si wada jir ah uga yimid safaaradaha Mareykanka, Canada, Faransiiska, Finland, Denmark, Jarmalka, Netherlands, New Zealand, Norway iyo Sweden isagoo maanta khudbad u jeedinaya dad ku soo baxay Eskisehir Master Erdogan ayaa sheegay in danjirayaasha aysan ku dhiiran karin inay yimaadaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo ay amar bixiyaan wuxuu yiri waxaan siiyay amarka lagama maarmaanka u ah wasiirkeena arrimaha dibadda 10 safiir waa in hal mar ugu dhawaaqa go'aanka si kastaba ha ahaatee waxa dhici doonta hadda wali ma cadda Master Erdogan ayaa sheegay in safiiradan ay tahay inay fahmaan Turkiga ama ay baxaan warbaahinta Turkiga ayaa sidaasi warisay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u yeedhay safiirada maalintii 3-aad todobaadkii dhaweyd si ay u sharaxaan bayaankooda mas'uuliyad darada ah ee ku saabsan kiiska Kavala. Bayaanka safaaradaha ayaa lagu dhaleeceeyay dib u dhacyada sii daba dheeraanaya ee maxkamadeynta Osman Kafala taas oo mugdi gelisay ixtiraamka dimuqraadiyadda, sareynta sharciga iyo hufnaanta nidaamka garsoorka Turkiga. Waxay ku baaqayaan in si degdeg ah loo sii daayo Osman. Master Kafala ayaa sanadkii hore lagu waayay wax dacwad ah oo ku saabsan mudaharaadyo dalka oo dhan ka dhacay sanadkii 2013kii laakiin isla markiiba dib ayaa loo xiray. Waanka sidaynta ayaa la buriyo waxana lagu daray eedeymo cusub oo la xidhiidha isku dayga afganbi ee militariga ee ka dhanka ahaa xukuumadda Erdogan ee sanadkii 2016kii. Master Kafala ayaa beeniyay inuu wax khalad ah sameeyay waxana dadka dhaliila xukuumadda Erdogan ay sheegeen in kiiskiisu uu tusaale u yahay cadaadiska baahsan ee lagu hayo mucaaradka. Horaantii todobaadkani madaxweyne Erdogan ayaa difaacay nidaamka garsoorka Turkiga isagoo yiri waxaan u sheegaya wasiirkeena arrimaha dibadda inaan kooxda ku sii hayn karin dalkeena. Golaha Yurub oo ah hay'adda ugu weyn ee ilaalisa xuquuqda aadanaha ee Yurub ayaa Turkiga siisay digniin ugu dambeysa ee ahayd inay u hoggaansamaan go'aanka maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha si loo daayo Master Kafala intuu dacwadu socoto.
dawadiyaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilatabinteena wareejinta warkan warkii ay ku mid doono waxa kaga tiriyaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.